Puntland Post warar sugan iyo warbixino dheelitiran madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaah Hidan ayaa lagu wadaa inuu maalmaha soo socda magacaabo xubnaha sare ee garsoorka dawladda Puntland. Warbaahinta Puntland Post ayaa ogaatay in madaxweynaha Saciid Cabdullaah Hidan soo saaray liiska cusub ee xubnaha maxkamadda sare sida gudoomiyaha maxkamadda, ku-xigeenadiisa iyo garsoorayaal kale. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu magacaabo xeryaha guud iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweyne Dani ayaa haatan ku hawlan la tashiyo ku saabsan magacaabidda xubnaha garsoorka, waxaana jirtay in durbadood xilalkan doonaya u gudbiyeen sifiyadooda. Talabadan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay dhammaatay muddada xilhaynta xubnaha sare ee garsoorka Puntland.